musharax madaxweyne Saciid Cabdullaahi Daneyo oo lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ayaa xukuumadda Puntland ee talada haysa ku dhaliilay inaysan wax badan ka qaban horumarinta iyo nidaamka dowliga ah iyo la dagaalamka musuqmaasuqa. Warkan waxaa Garowe nooga soo diray Maxamed Maxamuud Xalliye. Soo dhaweyn ay ka qayb galeen boqolaal dad ah ayaa ka bilaabatay halkan oo 20 kilomitir u jirta caasimadda Puntland ee Garowe, taasoo lagu soo dhaweynayay musharax Saciid Cabdullaahi Daney oo ka mid ah tartamayaasha kursiga madaxweynaha doorashada Puntland ee loo madlan yahay bilowga 2019. Dadweynaha halkan u yimid soo dhaweynta murashaxa ayaan weydiinay sababta ay u soo banbaxeen iyo waxa ay ka filayaan musharaxa haddiiba uu kursiga ku guuleysto. Maanta waxaan barxaddan weyn u taaganahay soo dhaweynta musharaxa Saciid Daney oo aanu ka filayno inuu magaalada Puntland horumar gaarsiiyo. Wixii aanu tabayno oo dhan noo ebiyo, sida amniga oo lambar 1 ah, sida arrimaha bulshada iyagoo isku duuban, sida horumarinta ganacsiga iyo wixii aanu tabayno maalgashiga oo la gelinayo dalka, waxa aanu ka filanayno inuu noo horumariyo. Soo dhaweyn kadib musharaxa ayaa taageerayaashiisa kula hadlay halkan oo ah fagaaraha barxadda loo yaqaano ee bartamaha Garowe oo iyadana soo dhaweeyayaal kale ku sugayeen. Dani ayaa sheegay in Garowe ay xudun u tahay dhismaha dowladnimada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in xukuumadda hadda jirta ay ku fashilantay wax ka qabashada baahiyaha asaasiga ah ee magaaladan oo helitaanka biyo macaan ay ugu horeyso sida uu hadalka u dhigay. Magaalada Garowe Puntland haddaysan jirteen ma aysan jiri lahayn maanta maamulkaan harsanayno. Baahida ugu weyn ee Garowe haysato waa inay biyo nadiifa heshaa. Waxaan ogahay guryaha Garowe in 3 biyo laga isticmaalo, kuwa Wiyeera iyo kuwa Xareeda iyo kuwa Naciima. Waxaad ogtihiin mashaariicdii ugu waaweynaa ee Soomaaliya soo mara waxaa ka mid ahaa mashruuca biyo gelinta ee magaalada Garowe oo lacag 23 milyan oo dollar ah yuuro ah ay u qoondaysay Yurub EU-da. Waxaan aad uga xumahay dowladdan iyadoo ka dhex raadinaysa inay commission ka hesho ama lufluf ka hesho ama cid ay rabto siiso inuu mashruucaas burburay. Musharax Daney ayaa sheegay in bulshada Puntland ay haatan u baahan tahay isbeddel hoggaan oo dhaxal reeba, isagoo si weyn xukuumadda talada haysa ugu dhaliilay inay ka gaabisay horumarinta nidaamka dowladnimo, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo sugidda ammaanka xuduudaha. Waxaa aad u muuqanaya shucuurta dadweynaha Puntland inay aad ugu ooman yihiin isbeddel dhaca oo ka dhaca Puntland 8 Janaayo 2019. Waxaa nasiib darro ah 5 sano ee lasoo dhaafay dowladda madaxweyne Gaas inuusan ku guulaysan inuu hore u mariyo maamulkii dowladeed. Waxaan ognahay wasaaradihii oo dhan inay xiran yihiin. Waxaan la soconnaa shaqooyinkii wasaaradaha oo dhan in madaxtooyada la hoos geeyey. Waxaan ognahay mashruucii soo baxaba in meel gaara loo leexiyo. Waxaa kor u kacay corruptionkii, waxaa muuqda mushahar la'aantii, waxaa kala daatay ciidamadii, waxaa la hunguriyeeyey midnimadii Puntland, waxaa lagu soo xadgudbay xuduuddii dalka. Waxaasoo dhan waxaa saldhig u ah hoggaanka maanta jooga oo u baahan in isbeddel lagu sameeyo. Dadka reer Puntlandna meel kasta ay joogaan shucuurtaas iyo fariintaas way cabbireen. Musharaxa ayaa ugu dambeyn sheegay inay ahmiyad gaara leedahay in si guud loo wada ilaaliyo nidaamka federaalka ee dalku qaatay, waxaana uu dhinaca kale ka digay in la siyaasadeeyo hannaanka loo soo xulayo xildhibaanada cusub ee Puntland iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaa la rabaa midnimada Soomaaliya in la ilaaliyo, federaalka in la ilaaliyo, dowladnimada in la ilaaliyo, Puntland iyo Garowe caasimadana inay noqoto hoygii dowladda federaalka ay ka dhismi lahayd. Isimada Puntland iyaga iska leh inay xubnaha baarlamaanka soo saaraan, cid ku farigelin kartana ma leh. Wixii khilaaf oo soo dhacana hab dhaqan baa lagu xallin, dad wax garadaana xallin. Waa ka digaynaa in la siyaasadeeyo oo la hoodaadiyo masiirka dalka. Murashaxiin badan oo uu ka mid yahay Saciid Cabdullaahi Daney ayaa isha ku haya inay guul ka helaan doorashada Puntland ee 4 iyo 30 cisho ay ka dhiman tahay, waxaana tiro ahaan kor u sii kacaya tartamayaasha kursiga madaxweynaha. Maxamed Maxamuud Xalliye, SBC Garowe.